مدعوينها جمهوريه الصومال المدن موسى بيح عبد وحو غودان امه الاسلام كا غارها شعب الصومال ميل كستو اي جوغان بو كهمبلينيا عرشده بشه بركيسن رمضان وعاو بلاتاي كنا بيغن كود رمضان سنه 1444 هجريه الاسلام مدعوينو وحو ددكا دلالك الاسلام كا يددوينها الصومال با اورجينيا انو ايب كو سو خيرات كا اي حسنات كا بشه بركيسن اي حمبارسنت هي وحانو اورجينيا انو وناغ خير بشبش اي برواقه غارسيو بش bishada amaashooda suuban ee boogu bedelo dambi dhaaf iyo naxariis ugu dambeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu umada reer Soomaaliland ku baraarujinaya qiimaha weyn ee ay bishan u leedahay umada islaamka ah kana faa'iideystaan khayrka bishan Ramadaan kuna dadaalaan cibaadada iyo sadaqada isla markaasina ay noqdaan kuwa dhixdooda ay gasho maxabbo isjacayl iyo isafin kana fogaadaan wax kasto abuuraya nac iyo xumaan.